نسخة أصلية تهي أوريجينال باتهي لكن معناه ذو حويان أدو فوتوكوبي هاي سكاديجن داد كيكاله خبرة دودا إيو تجربة إليهن فائدة دو كووشر تآخرية الدومبا كاقاضو وحي نفعله سياد السودستو لكن ها نقرن هدف داد كلا أي هدف كوذو كفر شدان هدف أي داد كلا هدف كوذو كفر شدان ها نقرن نين ليلة دو ديل كارنجي ومرايكنا قالا وحوليه علمتني التجربة تجربة دا إيو عندر قنان نمو دو وحي برتي أن أسقط فورا من حسابي إن أنسد دق دق ودورا كحسابتن كيغا الأشخاص الذين يتظاهرون بغير ما هم في الحقيقة ذاتك اسمه جنايا حقيقة أها وحين أهين ومسألة هذا إنه قو بضن وآد إنه قو بضن والروح إنه بلشد إستطسو حقيقتي سيان أهين إذن وحالك مرمار الروح مسلم كأه إنه قرطو قيمة النفتي سؤالي يضحي محايا يلي inaad si kale isu dhigto oo dad kale isu keysiiso wuxuu ku ziyadin oo qubxiya foolxumaan buu ku ziyadin idan waxa tahay original asli ba tahay ee photocopy has ka dhigan macnaheedu waa intaas maxay yeelay adawbanu fil aakhirin al intihar inaad bulsho kale fikirkeeda iyo aqligeeda iyo aragtideeda iyo halbeegeeda aad ku dhex milanto waa isteldelid asteldashay oo shakhsiyadadii oo dhan aad maasha ka saartay najaah iyo guusha qabta ana waxa weeyaan inaad ahaato ruux isagu is ah oo isagu is xidraamaya oo bulshadiisa u adeegaya diintiisa u adeegaya dadkiisa waxtar u leh sidoo nabiga uu yiri sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ahabbu an-nas ila allahi anfa'uhum lin-nas إلهي ضدك وحوج عليها وحوج عليها ما وحوج ضدك وحوج عليها روحه أوه احتر بدن بلشدة روحه زو إلهي ضدك وحوج عليها إذن بلشدة نادو وحقوس أبيري لب صورة يفعلوا كيسين أيو أعطوا فربنا عدنا عبدا كإيمان أيه إذن وإن أهاتو روح حروه فكر كيسة هل أبور كيسة وحقبت كيسة بمقتضى الشريعة هذا الشريعة اسكوح عين دابا يقوم حد قد بسمينين وإن أدرقتا إلهي وحكو سي عقلي وحقوق على سنة مخلوق لسي من آدم لسي وعقلي إن أدمركا أقول نقطة مقلد أما كودا يشاء ذاتك لأون كود ضيانيا وقربك إن هايستا عالم الإسلام إن هايستا وحويا المغلوب مولع بتغليد الغالب نينك لغا ادكادو و هو كممن يحي روحي كا ادكادو انو كديدو املايو انو واخ دهر يحي عالم الاسلامي قرنغي هوراي و هي سو مري اي غوميسغا اها اي ديبك بدنا و هو كيناي اني كو قنعان اني سن اهين دد هل ابور لو ايمان كرايا فكر كيني كرايا و خ سميسن كرايا saadartay waxay noqdeen baahanayaal u baahan cadawgoodi baahanayaal u baahan cadawgoodi bay noqdeen awood uma la marka ninkii shalay dhinac walba ku haystay maanta kaamuusan tagin ee waa ku dhex taagan yahay muqaalkiisa haduu ka maqan yahay si kale ku dhex taagan yahay waanu iman doonaa idan waxa noqota ruux isagu fikirkiisa aan cid kale wax ku shubanaynin weel الروح بيكو شبنين النقو وحكا امانا يا وانو اذي كان سوفولا وانو سن وح خارج كا يدد خارج يبلوش خارج كا انا سن كاقا امانين تاسوا كن انت كن كما ان كن انت سيدا تايهو اذو شخصية دا تايهو شخصية كالي هادا اسكود دا تقمس انا ادار حلاتو روح كالي لغن كي واد خسار وقت واكا قلومي sida uu yahay ma noqonaysid ee waxa noqon ruux daliil oo aad u hooseeya oo meel cilaa laga tagay waana sida caalamul islaam ma taaysata macna al imma ha hayr raanimada waa sidee
hari anu waxa weeyaan nin kasto oo dhawaaqa dadka iska daba galay weeyaan waa runta haduu hebel ku yimaado oo raayi ku leeyimaado war waan kula jiraa kama magne adiga kula jiraa ku kala ku iman anu adan ka mid ahay ku kala ku iman waa kada waana sifada lagu yaqaano munaafiqiinta ilaa muuri wa idha laqul ladina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un yaani wasifatu nifaq alim ma'a ha hiya ranamana nifaq wasifatu nifaq inaad ruuhan ra'yiga adan ku raacsanay aad tiraado adan kula jira garabkaaga gatay ki kale ee ka soo horjeeday markaad u tagtana aad tiraa garabkaaga gatay qoloas aniga iyagu isma naqaano waa ninka la yiraahdo dulwajaynka dulwajaynkana maalinta qiyaamada waa dadka ugu naar kulul weeyaan inaad ruuxana waji ku qaabisho ruuxana aad waji ku qaabisho waa arrin aad u dhib badan marka waxaa habboon ruuxa muslimka inuusan aan noqonin haahiya raac waa inuusan raacin nin kastoo buun afuufa oo naaco iska qayliya bal waxaa laga maarmaanaa shaksiyadda muslimku inay noqoto shaksiyo matbuuc oo isaga la raaco laakiin taabic bulshooyin kale dhaqankooda ku raaca inuusan noqonin bal waxaan ogsoonahay dad baa waxaa iska jira iska jecel inay uun haahiya raac noqdaan dameerdhaanraada iska ah aydhinanti ma leh aqoonsi ma leh islaamnimo iyo gaalnimo waxay ku kala jiraan isma garanayaanba meeshii bulshada u yacda iska yacayaan waxay yihiin markaa ma garanaysid mabaadi'dooda ma garanaysid kuwaas waa kuwa ilaah ku taalamaaya gaalada safada ku tilmaamay wuxuu yihi ilaahay wamathalu ladiina kafaruu kamathali ladii yancicu maa laa yasmacu ilaa ducaan bimaa laa yasmacu ilaa ducaan wanidaa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun ilaahay wuxuu yidhi kuwan gaalada ah waxay la mid yihiin nin dhawaaqaya oo muxuu dhawaaqaya xoolaha iyo majaahidiinta iyo bahaa'imtu ninka raaca ama la jira wuu u dhawaaqaa wuu u heesaa waa iska daba yacaan jidkay qabsadaan dhawaaqa way maqlayaan laakiin waxayna fahmaynin waxa uu ku hadlay ma fahmayaan laakiin dhawaaqaasa iska raacayaan idan ruuxa imacada waxa weeyaan war buu maqli warkaasu iska raacay summun waa dhagala'aan oo dhegihii wax u faa'iidin lahaa maqal xaqa uu ku fahma u faa'iidin lahaa waa ka maran yihiin laakiin sawdku uu soo gaadhaya waa sida xoolahoo kale sawdku dhegihiisa waa ku soo dhacaya laakiin laa yafham reer galbeedka waxay nooleeman barnaamij ma kala tanqeexinayno ma kala hufayno waa yahay reer bariga war inooleeman waa yahay gaalaa war inooleeman waa yahay wax yacni inagaga xiraanba ma leh ilaa ducaa wanida summun bukmun hadalki iyo waxana kamaba garami karo oo yacni xaqiiq ahaan wixii ugama hadli kare ninkii ka hadlana hadee waaba magac kale loo bixiyey waa indhala'aano waxay ka indhalaayiin xaqiiqada oo indhaha ay geediiy kaga leexanayaan derbiyada iyo wadooyinka ku qaadayaan way leeyihiin laakiin indhihii iyo basiiradii xaqiiqad ahayd way ka indhalaayihiin sababkuna waxa weeyaan ay sidaa u noqdeen ilaah wuxuu ku soo gabay fahum laa yacqiluun kuwo wax garan karaba dadkaasi ma aha xoolahaas loo heesayo ama loo dhawaaqayo ma fahmi karaan mise macnayn karaan codkan iyo sawdkan uu ruux ku dhawaaqayo sawd ahaan mooyaane erayada iyo waxay ka turjumayaan miyay fahmi karaan waa maya bini aadmigu hadduu mar haheeye raac noodana waa sidaasoo waa xoolahaasoo kale oo dhawaqii baxaba waa dhawaqiisa halkaasuu raacay sababkuna waxa weeyaan caqli saxiix ah oo waxa xun iyo waxa wanaagsan kula seexaan ma haystaan asfahu sufaa weeyaan dadka doqobada kuwa ugu doqonsan weeyaan saa darteed baa fudayl bin ciyaad raximahu allahu tacaala wuxuu leeyahay ittabic duruq alhudaa waxaad raacdaa wadada hanuunka raac walaa yaduruka qilatu saalikiin dhibna yaysan kuu keenin dadka wadada xaqa haya hadday yaraadaan haadhihin dadki intii badna dhinac kale mareen maxaa keliya wadadan imariyey maya haadhihin keligaaba ahow haddaad hubaal u hayso inaad xaqii ku taagan tahay anta aljamaaca ala ummaddii matelaya dadkoo dhan dhinacan kaa wada maran
هكذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم كليجي باسو استاجي والروح بن آدم لجرين وهو كان على الحق إلى إيمان تبلشده النبي محمد أتباع ذي سيجاران 1.7 أو 8 بليون هل بليون يتضوب بقول مليون ما أنت إلا صوص عليه لإقرأ باسم ربك الذي خلقنا كليجي وآها مركا يسن إبكو كينين بلشده إن تودي بنايد إن أي حضارة دي البحنة مدى شرطية تكنولوجيا دا إنت هي قيب كنقدان كي حقا كتوصنا مقعي اللو بحيي أولاد كرانتيلي أولاد ديريي يسن كوكين انتبه كود لقنو معنى هذا ويان وإياك وضرق الضلالة إسكتشل ودوينك بعد إسكتشل يعني واحد أكسون تهين وضد حق وهل وضع ما قايب سنتو وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه واتوضى ذيدي وهيوي ويتوزن ذي الراعة ولا تتبع السبل ودوينك كالئي اللي تغيني بلايو تغيني ورها الراعنا إذن وضد حق وكتابك يا سنة إيا فهمك سلفك أول لحلي حاشا لهين ودوينك كالانا آد بأدد بدينهين ويبلش بدينهين ودق قال بدينهين او عراسل يا شرائح كالدوان يا بلشوه انت حق هاي ستا اير كم النقو اسكنا تشير وددك انت بضان اي قادين اي باديدا هانكو كتسو من ددك ودد هلاق هاي اي فراه بدن هاكو كتسو من وما يمن اكثر بالله الا وهم مشركون ددك انت وضا بضان حق بمرهم اين ايان وحق ويقرم ايان هذا هو أنت تكلمين عبو كامري إلهي سبحانه وتعالى بنا آدنك وكرامي كرامة عن عدهم بكرامي إله ملائك تيسا أسجد سيو ملائك تيسا أسجد سيو كرامة هو نيدويان هنا رب الله ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا ina aan waan karaamayno ilaahay wuxuu ilaahay ku karaamayay ee ugu qiimo badan wuxuu yahay waa aqliga waxa ugu qiimo badan ee ilaahay binaadamiga uu ku karaamayay waa aqliga aqliga macnihiisu waxa weeyaan waa dabar waa dabar wuxuu ruuxa ka dabraya xumaanta inuu ku talaabo qaado wuxuu ku waagaya wixii waraaga inuu la yimaado إذن عقلك إلهي كسيي جوهرت وإنات كو إلى لسا نفت هذا وإنات كو إلى لسا لكن هذا معنى الآن كدكتو أود مرة هالك نستاكتو مرة هالك استاكتو مشكلة ويان معايا إلي عقلك الدم بالغجل وحا أقوين أقيمه سلبابيو وحا أقوين أقدرا إنو الروح وكو دحو ريكتو مرة هالك أسو ريكتو مرة هالك أو دحو ريكتو أو نقض مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء وهو رجع عديس مال أجراء مال أصعد مال أكسر ما جرى كرايو وح الله وحي الله شجع ودقيس وحي الله شجع الله شجع وسي شجع ضدك إسكر راعي بدون علم وبدون فهم استوى واحد قانون اللهين يا وحي الله شجع ما أنت ميديا وكو أركو حوالي أن تبع ببوي هيبا ما فاهم سره وحا وحمبارسي يا وحني اذا كرامه الاله بن ادم كرامه حدوسا عقلي كغه شقيسينن اوسن هل ابور يلانن او اوسن فكر كيسا اوسن بلشدي وحو قبانن او اوسن وح سوسار عقلي او يلانن وح سوسار فكرنا حدوسن يلانن وح سوسار مالينا مالينا او يلانن وح سوسار تكنولوجينا اوسن يلان وا سيده ان نهي حوين كرامتي إلهي نكرامي وإن قد أوعنته إلهي سوين نكرامي لكن إن جاوح اللي نو كرامي يي طاوع بنو جيس الني أرين تاسنا وحيكور إما نيسا يعني التكلفة بين آن مجال صاري يا أما ندي لود يبي آت كوي حق بند أرين كور إما نيسا ويان إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا أما ندي
makhluuqaadka rabbi ku waaweyna ay ka cudur daarteen aan qaadnay xitaa inay tahay ammaano inaan garanno haddayna caqligeenna kaga shaqaysiinin waxay nagu noqonaysaa dhib aynaa ka soo qasanayna aakhiriya adduunka midna saa darteed baa ilaah wuxuu leeyahay markaan kaga shaqaysiin weyna wixii aaladii lainoogu talagalay inaan kaga faa'iidaysanno ilaan adduunkan inagaa laynoo abuuray wax alla waxa adduunkan dhex yaalla inaan ka faa'iidaysanno ilaahay inagu noo abuuray bini aadmiga haddaan nahay welibana kufrigu waa taarice fitradu waa islaamka islaamka ay ahayd inuu ka faa'iidaysto iyo muslimiinta saa darteed baa ilaah wuxuu leeyahay walaqad dalanaa lijahannama kaiira min aljinni waalins naarta jahannamo in badan oo ins iyo jinniga ka mid aan u abuuray lahum quluubun laa yafqahuuna biha waxay leeyihiin quluub aan waxba ku fahmaynin fahamkii xaqa iyo xaqiiqada ay ku fahmi lahaayeen qalbiga waa leeyihiin oo nabdul qalbigu socdaa oo qalbigu dhaqdhaqaaqayaa laakiin qalbi wax fahmaya ma leh ma aha walahum acyunun laa yusiruuna biha waxay leeyihiin indho qoyan oy wax ku arkayaan oy ku soconayaan oy dabka iyo dhagax kaga gudayaan laakiin xaqa iyo xaqiiqada aysan ku arkaynin oy ka indhala yihiin walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha waxay leeyihiin dhago ayn xaqa ku maqlaynin codka dhawaqa baxaya way maqlayaan laakiin dhawaqa xaqa kuma maqlayaan marka waa dhaga la'aan oo fiirso waxaa lagu sheegay aaladii bini aadmigu uu wax ku weelayn lahaa horumara ku samayn lahaa oo dhan markii meesheedii laga leexiyo alla wuxuu ku tilmaamay waxaan jirin oo kale markaasaa welima la sii safeeyo waxaa layidhi ulaa'ika kal ancaam kuwa noocaas ah ee aaladii aan waxba uga faa'iidaysanaynin aakhariya adduunka waa xoolaho kale intaa laguma dir maya maya xooloho kale ma ah wayba ka sii baadiyaysan yihiin xoolaha way kaba sii xun yihiin ulaa'ika hum lghaafiluun waa wax waxbaba aan garanaynin ooba ka dhacayba noloshaba wax walba halmaansanba ghaafiliin ah waxa maslaxadooda ku jirta ma garanayaan waxa manfacadoodu tahay ma garanayaan dhibkii iyo meesha mushkila ka soo gaadhaysa ma garanayaan waa xoolo oo kale xoolahaba meeshii shalay waraabuhu ku galay beri hadday soo maraan wayba ka didaan laakiin bini aadmigu markuu heerkaa gaadho waxa weeyaan waa xoolaho kale bal hum adal waaba ka sii baadi badan yihiin ilaa baan idinku dhaariye bini aadmiga sow kama suuroobin waxaan xoolaha ka suuroobin oo ah laba jinsi oo isku mid ah inay shahwo iska raadsadaan xoolaha kama suurowdo laakiin bini aadmigu markuu nooca noqday hadda waa waxaad aragteen ee maanta dhacaya adduunka dhacaya bal gobollada soomaalidu ay degto qaybo ka mid ah in kuwii akhbatu khalqillaahi ahaa lagu soo dhaweeyo waxa weeyaan waa halka aan naallo ah weli inaan gumays ku jirro bulshada soomaaliyeed haddaan nahay weli ma aynaa xoroobin aanu iman doonaa insha allahu tacala weli xorriyad ma aynaa qaadan anu ma garanayo waqtigaan qaadan doonno laakiin weli xorriyad ma aynaa qaadan xorriyaddu waa inoo dhimanta ma garanayo waqtiga iman doonto aayad kale alla wuxuu ku leeyahay am taxsabu anna aktharahum yasmacuun oo yacqiluun inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila waxaad umalaynaysaa intooda badan inay wax maqlayaan oo wax fahmayaan wax xooloho kale bal xoolaha way ka badan nima badan yihiin ilaahay siduu u cabiraya u fiirso bini aadmigu markay maqli waayaan xaqa oo ay xaqii qaadan waayaan waa qalfoof qayliya bas waa durbaan la garaacayo waa bir la garaacayo dhowhaysa waa xoolo loo yaryeedhayo sac markii loo yaryeedho oo magaciisa loogu yaryeedho wuu dhaga qaadaa wuuna ciyaa neefka geela waa sidaas neefka adhiga waa sidaas waa iska noocaas oo kale bal wayba ka sii xun yihiinba ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale cajiib na siiyey ilaahay wuxuu yidhi wadaraba allahu matala rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajjihu laa yaati bikhayrin u fiirso aynamaa yuwajjihu laa yaati bikhayrin ilaahay wuxuu yidhi laba ruux buu ilaahay tusaale ahaan idin siiyey mid waa midkan waa nin waxba aan cabiri karaynin waxna aan awoodi karaynin waa daciif waa daciif aada buu u hooseeyaa shaqo haddii loo dhiibo kama soo baxayo
ummadii iyo bulshadii wax nafci uma keenayo waxba ma sameeynaayo laba sameeyo waa inda ku soo dhawri inta ka badarane bulshadii iyo dadkii iyo kuwii isagu ku tirsanaa culays buu ku yahay meel alla meeshii lagu wajaho iyo booskii la geeyo wax khayr ah kala ma imanayo eh wixii uu isku dhex qasi waa nin markaa noocaas ah ma simayeyo nin wanaagga dadka faraya oo ahaan sare leh oo meel fog u socda oo dagaal ku jira oo isagu socdo waxna dhaqaajinayo oo isagina socda ka hor isagu mana socdo oo dhaqaaq ma leh waxna ma dhaqaajiyo laakiin ninkan waa dumux han buu leeyahay hadaf buu leeyahay wuxuu rabaa bulshadan inuu wax ka bedelo waman yamur bilcadl wahuwa calaa siraati mustaqiim dadkii fasaadkii buu la dagaalamay oo dulmigii buu la dagaalamay oo sharkii la askumayey ee la unkayey yuu dadka u bildhaamin wakaasu leeyahay sharkaasaa meesha ku jira wuu u bildhaamin laakiin acdaadii sharka unkatay ee abuuratay ee seeska u dhigatay ninkii bildhaamiya waxay ku soo dirayaan qalfoofkii iyagu ay meesha dhigteen waxay leeyihin ninkaasi u nafahmaye hooy naga qabo isaguna wuxuu leeyahy waayah waan idinka qaban ahakada kuwaas waxa weeye wax hadda adduunka ama ummadda caalam islaam hortaagan waa kaa hor oo kale laa ya'ti bikhayr meel alla meesha u dhaqaaqo shar un weeyaan caalam islaami maxaa wada burburiyey soo ma aha kan oo kale un waa ku nebigu lahaa sala allahu calayh waalih wasalam dadka waxaa ku iman doona zaman iyo sannado khadacaad ah yukadabu fiihi asaadiq ويخون فيه الأمين ويصدق فيه الكاذب ويكذب فيه الصادق يكذب فيه الصادق ويخون فيه الأمين وفيرس روحي رم لها بين الله تعالى ليه روح أمينك أنا خائن بها تعالى ليه انت اسمعي ولمنا وتنطق الرواي بيضا رواي بيضا الله ليس صحابة وعدين رسول الله رواي بيضا محيطا وحاوه يموري وانك عدوقنك اه ايه ولمنا فضد een masaalix iyo mafaasid aan kala garanaynin haddana dadka laabta u garaacanaya ummaddii hortaagan assafih alladii yatakallamu amra alcaama dadka arrimahoodi buu ka hadlayaa waana doqon ogow waxaa ummadaha hortaagan caalam islaam oo dhan waxaasoo kale weeyaan miyay mid isku mid yihiin labadaa nin ninka hanka sare leh ee socda ee wax bedelaya ee khayrka fidinaya ee sharka iyo dulmiga la dagaalamaya iyo kaa hore ee negatifka ah meesha u dhaqaaqaba uun ina ku dhowraya ah wixii loo diraba uu sii burburaya miyay siban yihiin maya ma sinno xaqiiqatan ma sinno nebigu sala allahu calayh waalih wasalam waxuu yidhi latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low salakum juhra dabbin لسلكتموه قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى قال فمن هم نبي وحوري وحاد راعي دونتان وفرس نبي وحديث رنتي من معجزات الرسول كم ده نبي وحوري وحاد راعي دونتان ودوين كي كوي دين كوري يا تاكا تاكا وراعي دونتان تاكا تاكا كو ردن ردن بعض راعي دونتان هدي حتى قادان او يقلان قد ما سلو لي waad la gelaysaan oo wada ku raacaysaan saxaabada isweydiin oo kuwa arnaga horeeyay ee rasuulallah aan raacrahayno ma waxa weeyaan yuhuud iyo nasaara rasuulku yaa kale soo kuwa aan kuwaad ku dayanaysaan ma ah idan yaa ku sifaysan xadiidkan maanta ma ku sifaysanna mise kuma sifaysan aanu soo dego marka aan ka bilowno markii layna yidhi xoriyad baad qaadateen lixdankii ummadda soomaaliyeed haddaad tihiin sax calab baa la suray ka nasiibka nasaar siduu yahay aan arkay kana wax noocaas ah nimankii gumaysiga ahayna haystay waxay dhaheen wakaas ismaamulo waan idan xoraynay laakiin been bay noo sheegeen been bay noo sheegeen namay xoraynin oo faraha nagamay qaadine hadduu isagii oogad caddaa saan cadaalihi hadduu tegey saan madoobe annaga naga mid ah yuu yidhi halkan ii joog
oo ummadu muslimiin bay ahayd soo ma aha waxay rumaysan tahay inay xurriyadiisa qaataan oo ah inay diintooda dhaqan iyo nolol u noqoto maya la idinma ogola oo arintaas ma yeelayno ee waa inaad qaadataan wax la yiraahdo doorasho iyo tacaddudul ahzaab iyo dimuqraadiyya dimuqraadiyana xaqiiqatan waa diin gheyra diin alislaam waa diin diinta islaam ka soo horjeeda oo axkaamteeda iyo qawaaciddeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda oo dhan wadata innagana hal diina ilaahay noo ogol yahay ina diina cinda allahi alislaam waman yatagi gheyra alislaam falan yuqbala minhu wahuwa fi lakhirati min alkhaasiriin diin dimuqraadiya la yidhaahay kan qaata waqtiga isaga ah madaxweynaha la doortay silac maryaad baa laga qaaday ficlan iyo abaar aan dhammaanin oo aada u kulul wax dheefa lagama qaadan kuwa iyaga ah tamthiilkoodu wuxuu ahaa raggii meesha ka tegay ee khayraadka bulshooyinkan inay qaataan damcay yaa waxay dhahen warnimo yahow waabaydii annagu aan haynay iyo suntanadii dadka kusii faafiya hadday suura ahaan iyaga bilaan ahaan ooga tageen kuwana nagu reebeen intaa nagamay tegin haddana xagga fikirka nagala dagaalameen fikirka oo ah yaysan kuwani wax dareemin oyna wax isku dayin kaasa waxay noo sameeyeen manaahij khaawi ah manaahij qalfoof ay noo sameeyeen oo dhaheen kuwan dhigta inta nuxir kalena way nagala tageen maxaa dhacay oo afrikaanku iyo caalam islaami inta reer galbeedku ay samaysayeen ay u samaysan kama caqliyarin inta ku dhashay ma ku dhoolaalnay annaga ka dhaqaalo badan limaada oo waxba u samaysan lanahay inaan samaysanno waa dembi maxaa yeele haddaan samaysanno waan ka xoroobaynaa iyaguna waxay rabaan had iyo jeer inaad u baahato xagga fikirkiiba nagala tagaagaleenoo manaahij iyagu ay noo soo qoreen curriculum iyagu ay noo dejiyeen yaa waxay dhahen kan caruurtiina dadkiina bara nin afrikaanoo malina hadle wuxuu yidhi tacliinta afrika waxa weeyaan containers useless knowledge waa containero aqoon iyo tacliim doqonnimo ay ka buuxdo waana sidaa ficlan maxay wax u soo saari la'yihiin kenya markaan joogno jidadka marka la samaynayo maxaa jeenaysa loo raadiyaa injineeradii waddanka wax ku bartay away markii dhaktarka iyo xaaladdu adkaato maxaa hindiya meelaha loogu horta away dhaktaradii waddanka wax ku bartay waxa weeyaan waana sidaas afrikaanka oo dhan waa containers useless knowledge weeyaan containero caruurtana waad aragtay aroortii way wada way daqaaq la'yihiin sida awr la raray yaa hore u wada socon way buuxaan boog baa ka buuxda wax alla wax intaaj oy leeyihiin oy la imanayaana mundu maalintii wax la bilaabay ilaa yoomina haada hal gaari amayn samayn afrikaanku waay ya maxaa dhacay waa isweydiina aaway wixii faromnasari to b h d wixii la waday ee la xambaarsanaa xaguu ku lubay waa isweydiina idan xorma dhihin maxaa yeele haddii innaga laynoo dayn lahaa waxaan faraha laynooga qaadi lahaa ruuxa alxaajatu umu liqtiraac innagu markaan soomaalina un baadiya deganayn waa isku filaynba waxaan uga baahnayn reer galbeed ma jiraba wixii weelkii wax lagu cunayay annagaa samaysanaynay xeedhadii baan samaysanaynaa fandhaalkii baan samaysanaynaa abxaddii baan samaysanaynaa minbeerkii baan samaysanaynaa haamihii baan samaysanaynaa yacni wax kasta annagaa isku filaynba gogoshii baan samaysanaynaa hararadii guriga laga dhisay aan samaysanaynaa loolkii iyo dhigihii baan samaysanaynaa dad waxaban ahayn wax soo saarkoodu uun caadi ahayn qolyaha kale ee wax noo tumana mindiyihii alaabihii bay noo tumi jireen oo farsamo in la kobciyo ahayd bay ahayde waxaan u malayn fikraddaas inna lasoo dhexgeliyey oo lainagu beeray dadkana wax soo saaraya waa inaad takoortaan uma malaynaya inay soomaalidu iska bilaabantay inaan takoorna in laynagu beeraan u malayna maxaa yeelay ninkan hadduu horay usii wado mindida uu kasii hormari lahaa qori buu samayn lahaa gaadhi buu samayn lahaa laakiin ruuxiiba waxaa laga dhigay ruuxaan jirinba ninkii burtuma magac baa loo bixiyey ninkii yeel sameeya oo jaan sameeya magac baa loo bixiyey ninkii masallo fiican sameeya magac baa loo bixiyey waad garanaysaan masallaha culimmadu ay wadan jireen gabal ku wadan jireen tusbixa annagaa samaysan jiray waxaan uga baahnayn ma jiro hadda maanta caagag wada sun ah yaa biyaha lagu dhaansadaa baadiyo bari magaaliyo baadiyaba sababto ah waxa weeyaan
waa la dagaalan aqliyadeena.